xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo safar shaqo ku joogay magaalada Burco ayaa kulan la qaatay maayorka degmada Burco, waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday halkaas ka hadlay maayorka degmada Burco iyo xildhibaan Fuad Axmed Diiriye. Kulley waxaanu shalay iyo maantii u joognay howlo shaqeynu u joognay gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco. Meelo badan baanu soo marnay. Diiradayada iyo focuska iguna wuxuu saarnaa waxay ahayn howlaha garsoorkii cadaaladda, iyagana alxamdulilah shalay toole wax weyn baa nooga qabsoomay. Saakana waxaanu kulan muhiima oo isxag wareysiya la yeelanay maayorka magaalada iyo xoghayaha oon labadaba aad iyo aad uga mahadcelinayna soo dhaweynta iyo warbixinta waafigay naga siiyeen degmada iyo duruufaha ku gadaaman. Kolley waa dad heegan ugu jira inay ummadda u adeegaan. Anana waxaan u nibidnay inuu socono waxa weeyaan waa adeega ummadda wanaajintiisii. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi nagu wada asturo. Waxaynu wada taagannahayna waxa weeyaan waa dayactirka iyo horumarinta iyo wanaajinta adeegyada ummadda aynu hayna haddii Ilaahay idhaahdo. Dad dhammaanba hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday golihii wakiilada tahay hadday kuwa deegaan tahayba, inteennaba waxaan nahay waa dad dadka u diran baan nahay. Tirnida aynu u diran nahayna Ilaahay ha inagu garab galo. Horumarkuna kolley maalin maalinka dambeysa soo taraya insha Allahu inaynu halka kasii meel kasii horumar gaarsana insha Allahu baan ka baryayna haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley dee duruufaha iyo abaaraha jirayna waan aad iyo aad baan ula soconaa haddii Ilaahay idhaahdo. In badan baa soo indhaindhayna magaalada iyo dadkeeda. Ilaahay baan ka baryayna waa tayo naga dulqaada abaarahaasi. Maayorka runba hadnaqaynaa. Waxaa jira dad xabsiyada ku jira oo ay ka dhammaadeen xadhigii ciqaabta ahaa, laakiin ay ku hadheen deymo lagu leeyahay jira. Dadkaasoo deyn aada xadigeedu yar yahay, xadi dhaqaale oo yar ku xidhan. Waxaa jira dad hargeysa ku xidhan oo lacag badan ku xidhan, oo $500,000, dad lacaga yar ku xidhan. Inta waaweyn waan isaga iman doonaa wixii waxa yaryar ku xidhan. Maayorka waan u mahadcelinaynaa iyo xogayaha. Waxay noo ballan qaadeen hal maxbuus oo lacag yar oo $2 million ku xidhan inay insha allahu tacaala biidni illahi alkariim ka bixin doonaan. Waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Saaka oo khamiisa 16/12 oo xafiiska nagu soo booqday guddiga xuquuqal insaanka, shuruucda iyo cadaaladda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, kuwaas oo labadii cishe lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco, islamarkaana ku hawlanaa kormeerka iyo dabagalka waaxda ay u xilsaaran yihiin hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqal insaanka. Aad baan usoo dhaweynaynaa marka koowaad Fuad iyo guddigiisaba, marka labaad kalena waxaan iska wareysanay uun heerka xuquuqal insaanka iyo cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka iyo degmada. Dowladda hoosena qayb bay ka tahay ilaalinta xuquuqda bini-aadamka ee degmada. Shaqooyinkaanu qabanno oo dhan baa ah ilaalinta dadka, haday tahay heer cunno iyo heer hoy iyo heer cadaaladeed iyo heer nafsadeed. Waxaan ka shaqaynaana waa dadka siday xuquuqooda asaasiga ay u heli lahaayeen, hadday yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho, waddo, amni, islamarkaana ay loo horumarin lahaa. Waa Sitaa Maxamed Xasan, Gobonimo TV, Burco.